sidaan qaybtii hore idinkugu sheegay qaybtan dambe waxaan doonayaa dadka Soomaalida gaar ahaan dadka Soomaaliya jooga ayaan ugu talagalay warbixintan waxaan leeyahay maadaama cudurkii hadda aan sheegnay coronavirus uu new strain ama new variant uu caalamka ku soo kordhay taasoo laga baqanayo inuu noqdo more lethal inuu noqdo maxaan ku raahdaa waxyaabo badan oo kii hore aan lagu aqoon maadaama kii hore uu dad badan laayay cusbaallo u dhigay dad badan u xanuunsadeen midkan cusub ee variantigan cusub waxa laga baqayaa in intaasiba in maxaan ku raahdaa uu ka sii zaid calayo maadaama mutationada la sheegay aadka u badan waxyaalo la yaab kale waxa kamid ah spike proteinka gene-ka sameynaya ayaa at least 17 mutation la leeyahay ama 3 mutation sida South Africa inoo sheegtay taasoo keenaysa in uu baahida cudurka ay korodho muxuu ku kordhayaa in virus yar oo qofka ay infect garayaan oo ay suuragal tahay inay ku guuleystaan waxa dhici karaysa in xitaa isqaasiinta inay ka dhawaataa dhici karaysa waxyaabo badan baa dhici karaysa oo aan wali hadda aan evidence loo hayn marka muhiimadda aan warkan rabo inaan dadka Soomaaliyeed ula wadaago waxay tahay wadamadu China waa la socotaan sida cudurkan ay ku heshay markii cudurkan dad badan ay u xanuunsadeen haddii aysan sequence gareen oo aysan ogaanin DNA-da coronavirus ma aysan ogaateen novel coronavirus kan 2019 ma aysan ogaateen dadaalkii ay sameeyeen bay ku ogaadeen wadamadii kale u gudbeen sidaas ay maxaan ku radaa zero surveillance genetic maxaan ku radaa mapping ay u leeyihiin oo mar kastaba daba jooga cudurkan asaga kaliya hadda ka hadlaya kuwa kale kama hadlayo coronavirus ka mar kasta qofkii uu ku dhacay iyo qof magaaladii dhan samballe intay ka qaadaan bay sequence gareynayaan dad aan shaqo kala qaban oo ujeedadooda dhan ay tahay in ay ogaadaan in wax isbedel uu maxaan ku radaa ku imaanayo DNA-da waa sida lagu ogaaday midkan hadda UK iyo maxaan ku radaa South Africa haddii ogaadeen maxay inoo sheegeen waxay inoo sheegeen marka genomic kan isbedelka ku yimid xagga gene-ka waxa laga baqanayaa inuu phenotypic impact yeesho waxaan dhihi jirnay hidaha maxaa la dhihi jiray phenotype iyo genotype gene-kan wax iska bedelan sequence-ga phenotypically muxuu noqon doonaa haddii uu receptor-kii maxaan ku u saamaxay inuu ku galo AC2-ga hostiga uu noqdo mid kale ka qatarsan oo awood u leh inuu maxaan ku raahdaa aad binding-ka sida hadda inoo sheegayaan waa affinity zaida iyo inuu maxaan ku raahdaa transmit sida uu gudbayo cudurka uu zaiday waxaa dhici karaysa in uu markaasi baahidii cudurka uu ku faafo South Africa duu joogo ama UK uu joogo cilaaqaad fara badan baa inaga dhaxeeya labadaas wadanba dad Soomaali ah baa South Africa degan oo ka shaqeysta UK-na sidaas oo kale Europe sidaas oo kale dadka caalamku waxay noqotay waa tuulo la isku warwareego marka dadka yaguna ama dhulkeena wadankii aanu ka nimid Soomaaliya waxaan ku ogahay aan malaynayo inaysan ilaa haddan aysan ka kicin in aysan xitaaba lahayn inay ogaadaan cudurka haya iyo waxa keena waxa dhici karta virus inay ku dhabiibayaan waxyaabo badan waxa dhici karta in ay maxaan ku raahdaa waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin taa kaliya ma yahay haddana waxaaba ka sii qaldanba maskaxiyanba ka sii qaldan waxa siyaasad la dhaho cudurkan oo kale hadii uu yimaado waxa uu halis u yahay inuu dad badan uu dhaawac u geysto geeri badan inuu asiibo dadaal badan hore loo sameeyay iyo waxyaabo badan oo socday baa dhici karta inuu dib dhac ku keeno marka dad yahow ee wadankii jooga waxaan doonayaa inaad ogaataan cadow germs virus ayaa jira oo isdhalan rogaya oo outsmarting ku sameynaya bini'aadamka dawladihii caalamka ayaa u ka yaabinaya Mareykanka ilaa hadda lagama oga hadda dib ku baraarugeen baaritaan ugu dhaqaaqeen iyagana waxaan ka sugaynaa inay noo sheegaan inaan wadanka ka jirin iyo inuu ka jiro haddii ay dhacdo in uu jiro oo hadda cabsidii bay wax ku daraysaa marka heerkaas caalamku maraya waxaan idinka codsanayaa khayr Allah idin siiye naftiina u tura dadkiina u tura badbaadiya naftiina meel kasto aad joogtaan waa ogahay inaadan haysan maxaan ku raahdaa qalabkii loo baahnaa
laakiin sida aad ku keeni lahaydeen si dadka loogu dadaali lahaa in laga shaqeeyo waan inta aad kursigaana aan dhamaanin kursi waa waqtigiisa u daaya laakiin waxaad ku fikirtaan virus noocaas oo kale haddii uu yimaado ka kaliya ma ahan emerging and re-emerging cudurro badan oo hore u jirayna dib ay u soo kacayaan kuwa cusubna way imanayaan marka taa inaad ka baraarugtaan oo aad ku tala gashaan in maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan ay idinka qaldan yihiin umana diyaarsanidin hadda in aad ogaataan baaritaankan yarka ah hay-adda caalamka u qaabilsan caafimaadka ayaa idin siisay hay-adaha duwalka dowladda dawarsataan waxaan la soconnaayoo kale xitaa haddii aad xanuunsataan in aad caalamka u qaylisaan oo lacagta ka timaada aad isku qabsataan oo ku dagaalantaan oo musiibad idinku dhacda in aad isku sii qabsataan oo lagu taajiro heerkaasay dadnimo inaga taagan tahay sidaan maqlay waxaan maqlay lacagtii covid ee ma aqaan wadamada dad baa siiyey tiiba maxaan ku rahadaaba lasku qabsadaan maqlay marka caalamkuna wuxuu taagan yahay surveillance genomic surveillance intii qof ee u cudurka ku dhacay in la ableegareeyo oo la sequence gareeyo DNA-doodii oo lala socdo midka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Muqdisho dhammaan qof kasta oo jooga lineage-kooda viruskii lineage-kiisa muxuu ahaa mutation miyaa jira xaggee wax ka jiraan haddii hadda dawo lama hayo xitaa dawo haddii la helo armay dawadaasi xitaa uusan qaadan karin qofkaasi dawadii ku habbooneed ma helayaa haddii tallaal xitaa ladin soo dawarsado oo sida WHO ay ku wado in sanadan soo socota ay maxaan ku raadaa doos ay siin doonto wadamadaas aan isbixin karin haddii xitaa dawarsigaasi wax ladin kugu keeno viruska idin haya ama mutation kan ama noocan variantiga wadanka ku baahay waa kee waxaas dhan inaad la socotaan waan hubaa inaad la socotaan in aad maxaan ku radaa u diyaar garowdaan waxyaabo badan baa runtii idinka maqan aan jeclahay inaad ku baraarugtaan qof aan dadkiisa wax u qaban karin qof aan isaga waxba isu qaban karin qof aan dadkiisa tabiiban karin qof aan dadkiisa badbaadsan karin waxa weeyaan waxa uu maxaa la dhihi jiray kaga turan yahay caalamkan lagu baratamayo anaa vaccine-kayga keensaday dadkii ugu horreeyay dadkiisa tallaalay baan ahay anaa ugu horreeyay maxaan ku radaa cudurka haya garanaya waxyaabo badan baa caalamku tartan baa jira idinna waxaad ku tartamaysaan waxyaalo kale marka insha Allah waxaan jeclahay wararku sidaas isu soo tarayaan wixii markaasi soo cusboonaada waxaan jeclahay inaan idin la wadaago muhiimadeedu waxay tahay qof kasta oo doonaya Soomaaliya inay badbaado cudurrada ha laga ilaaliyo gaajada ha laga ilaaliyo faqriga iyo jahligan ha laga ilaaliyo saddexda cadow ee weligeenu aanu maqli jirnay oo uu jahliga number 1 yahay oo uu gaajadu ay maxaan ku raadaan number 2 tahay iyo cudurrada saddexdaasi oo iswata haddii aan laga qaban ummadan cadowgooda ugu weyn ee baabi'inaya waa ka iyagoo degan dhulka qaniga ah ayaa maskax la'aan iyo siyaasad wareertay ay cudurradan oo ay halis u yihiin in ay tirtiraan ilaahna ma suuro geliyo intaas oo kale dhacdo wadankayu haddaad is leedahay cudurka covid-ku waa ku yar yahay yaa baaray yaa og xaal siduu yahay waxaasoo dhan waa wax inoo yeel annaga sidaas iyo nabadgelyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.